habeen wanaagsan qodobada wararka aanu idin hayno waxa kamida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo kulan looga hadlayay adeegyada bulshada la qaatay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo hoggaaminaya duqa Muqdisho waraha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee shirkooda todobaadlaha oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen dib u dhiska dalka dowladda Soomaaliya iyo midowga Yurub oo kala saxday heshiis lagu dhisayo wadooyinka waxana ku baxay 42 milyan oo euro iyo maraakiib shidaal oo lagu weeraray gacanka Cumaan intaasi daawadayaal waxa ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door karoona haatan waxaad ku soo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan anigoo Cabdishakuur Cali Axmed ayaa caawa idin waramaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kulan looga hadlayay adeegyada bulshada ee maamulka gobolka banaadir waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta gobolka waxa hoggaaminayay gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada muqdisho sida uu ku waramayo wariyahayaga muxuyiddiin macalin cabdulle waxay ahayd kulan madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo uu ku dhageysanayay kuna hubinayay adeegyada maamulka gobolka banaadir uu u hayo bulshada soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gudoomiyaha gobolka banaadir iyo madaxda kale ee maamulka gobolka ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin dhammaystiran oo la xiriirta horumarinta adeegyada bulshada nadaafadda iyo bilicda caasimadda madaxweynaha qaranka ayaa u sheegay madaxda gobolka banaadir in si adag loola dagaalamo musuqmaasuqa oo caqabad ku noqon karo horumarka bulshada qof musuqmaasuq ka shaqeeya waxaanu rabaa inuu dumiyo wuxuun u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban oo maxay tahay guri dhiso warguriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin xaggee ka dhisanaysaa guri caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adugu aada jeefka gashatay guri ku dhisatay macalinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa marka qofkaasna waa qof maan gaaban umad uma adeegi karo waa qof dan shaqsi ah ka shaqeeya madaxweyne farmaajo ayaa ku taliyay in la kordhiyo aqoonta dadka shaqeynaya taasi oo korinaysa in lala yimaado maamul wanaagsan aqoonta in lagu dadaalo qof kasta halkan fadhiya waxaan iska aaminsanahay ama qiyaasaynaa inuu aqoonta isku yimid enaf maah inaad aqoonta kordhisaan oo wax barataan oo eriyada ladiin xilsaaray aad ku noqotaan qofka ugu khibrada badan ugu aqoonta badan oo wax laga barto marka inaan laga caajisin waxbarasho oo aqoonta kor loo qaado aqoonta la kordhi kor loo qaado oo shaqaalaha midka ugu hooseeya aqoontiisa la dhiso ay ugu horeyso aqoonta civil educationka mas-uuliyadda adiga aada meesha ku fadhido maxay tahay horta wax entitlement ah maaha awooga oo kaga dhexlay maaha waa ammaano lagu dhiibay dhinaciisa gudoomiyaha gobolka banaadir duqa muqdisho injineer yariiso ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay fulinta waxyaabihii uu kala ballamay madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweynaha aad iyo aad buu nooga mahadceliyey aad iyo aad buu ugu qancay warbixinada iyo horumarka magaaladan ka socda iyo sida maamulka gobolka banaadir u yahay maamulkii shacabka ugu adeegaya shacabka madaxweynaha isagana waxaa nagula dardaarmay inaan bulshada u adeegno in aragtiisa fog ay tahay caasimadan inay la tirsanta caasimada adduunka in muxuu ahaa aad iyo aad wuxuu nooga codsada waxay ahayd inaan ilaalino ammaanada shacabka shacabka u dhirmino shacabka loo adeego agaasimeyaashii dadkiina uu kula dardaarmay uu yidhi qofkii shaqadiis ka soo bixi waayna isla xisaabtan dhab ah inuu jiri doono marka runtii aragtiisa fog ee caasimadda iyo sida uu u rabo in caasimadan ay horumarkeedii la sii ballaariyo muxuyiddiin macalin cabdulle s n t v muqdisho golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa ansixiyey laba heshiis oo dowladda soomaaliya ay la gashay dowladda qatar waxaana ay ku saabsan yihiin horumarinta sida ay warkan inoogu faahfaahinayso nasra bashiir cali ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayre ayaa maanta gudoomiyey shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada muqdisho shirka ayaa looga hadlay diyaargarowga iyo qabanqaabada maalmaha xorriyadda dalka iyo midnimada ummadda soomaaliyeed
وعانا وربحين لوغر دقيستي قدقي دوان ورزل وزارة قير ومقا عباي كشاقين تا مناسبة دها مهم كوا ومدى الصوماليات وزارة دامنقا ايا شركة قولها وزيرة دلوغر دقيستي وربحين كساب سن حالة دامنية دالكا وحاينا كساب باندكتي هرمركا لغا قاري سوغد دامنقا دالكا لغونا بدبادية موادنين تا الصوماليات ايا قابك ودقن قلاي قرشها حسلين تا امنقا عاصمة دا قولها وزيرة دا حكومة دا فدرالكا الصوماليا ايا كولان كودا كو ميل مريي لبه الشيس وغريو دحمرا يدول دها قدر ايا الصوماليا وحاينا كلاهايين الشيس كادي ريقلين تا يلالين تا مالغاشي ايو الشيس كادا قالها ايو فرسما دا وحانا قولها اسو قد بيسي هشيسي داسي وزارة دا قرشين تيا مالغاشي ايا حكومة دا فدرالكا الصوماليا وزير كوحيقين كوزارة دا ورفافين تا داغان كيدا الحيس كي حكومة دا فدرالكا الصوماليا هذا نساق علي أي أربعين تقرن كشرحات كسيي قوانا دي كسو بحا الشركة يقولها إيمان تا الشركة وحشير قدومين أي رئيس الوزراء حكومة دا فدرالكا الصوماليا مدان حسن علي قير شركة وجنديه قضبض يقوى هنا شركة اللي وصب من دقيقة وحكم دها المركورة وزارة أمن قيا وحيصاب من دقيقة حالة أمنية عاصمة دا يقودهان دلكا سيدو كليتو وحيات وصاب من دقيقة قرشه أمني هرقلي وأيه قدام بي عاصمة دا يكفلين وزارة دا أمنية إلى ما أمنية دمان وحيصاب من دقيقة سيدو كليتو سيدا يوغو أنتهي أمنية عاصمة دا إنو سوها قاقو أين حسليان وحيكلو صاب من دقيقة كورميرك الجوكة دا يكو هيان kormeerka joogtada ay ku hayaan xarumaha ay laamaha amaanka ay ka wadaan suugida iyo ka gunga suugida amniga caasimada sidoo kale to waa halkaas la warbixin laga dhageystay gudiga qaban qaabada munaasabada isbuuca xurriyadda ee 26ka juun iyo 2da luuliyo oo ay ku soo bandhigeen qoshayaashooda iyo sida ay rabaan inay wax u qabsadaan gudigaasi ay gudoominayaan ay gudoomiye u yihiin ay ka kooban yihiin wasaarada badan wasaarada warfaafintana ay shir gudoominayso ama gudoonka gudigaasi ay tahay sidoo kale golaha maanta waxa lagu soo bandhigay laguna ansixiyay dood dheer kadib wasaarada qorsheynta ay keentay in heshiiska dhiirigelinta iyo ilaalinta maalgashi ay isdhaafsanay u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar heshiiskaasi oo wax badan ka tari doono guud ahaan dalka aan wax badan ku soo kordhin doono golaha uu ansixiyay cod aqlabiyad ayuu ku ansixiyay sidoo kale wasaaradda qorsheynta waxay soo bandhigtay heshiis kale oo lagu magacaabo heshiiska iskaashiga dhaqaalaha iyo farsamada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar asna sidoo kale to waa la ansixiyay Nasir Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya iyo waliba midowga Yurub ayaa waxay kala saxiideen heshiis lagu dhisayo wadooyinka gobolada dalka heshiiska waxa ku baxaya 24 مليون او يورو مناسبات لغو قبطي مقالة دا مقدشو ايا لغو صحيحي سيدا فافاهين ديري او انوغو هايوريها ييغا عبدالله احمد كلمية دولة دا سوماليا يميدو غيروب ايا مناسبات لغو جوكا ها ريز الوزارة كحيينكا سوماليا ومقدشا لغو قبطي واعي مانتو دا جيرا او صحيحين هشيسكا مالقلين تا مشروع عدي بوليسكا ودوينكا قبلا دالكا ويميدو غيروب كو بحينيسو افرتن الو مليون او يورو وزيرك وزارة دا قرشينتا مالغا شيغي ورمانتا دقالا حكومة دا سوماليا امباسدور جمال محمد حسن ايا سفيرك ميدو ويروي سوماليا مصر نيكولاس بيرلينغ مارتينيس ايا شيسك سيو دا جرعو سياحي مشروع دي بوليسك ودوينكا قبلا دا سوماليا ايا قيبك قادن ايا سريو قادد دا اوود دا هايدها دسمها ودوينكا اي هير فدرال اي هير دولد قولد مشروع ايا دي بوليس لغو سمين ايا laguna dayactiray ayaa 355 kilometir oo ka mid ah wadooyinka isku xira dalka dhismaha wadooyinka dalka ayaa noqonaya laba guul oo la gaaray maaha oo kaliya inuu badbaadinayo nafta dadka isticmaala ee sidoo kale waxay saameyn wanaagsan ku yeelanaysaa kobaca dhaqaalaha dalka maadaama wadooyinka ay fududeynayaan isku xirka ganacsiga gudaha dalka iyo wadamada dariska ah Ethiopia iyo Kenya oo ka qayb qaadanaya shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqalaanto heeso dowladda federaalka Soomaaliya waxay si xoogan u boogaadinaysaa taageerada joogtada ee midowga Yurub ay siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed taageerada 42 milyan ee euro ee dib u dhiska wadooyinka waxay si xoojinaysaa 100 milyan ee euro ee dhawaan midowga Yurub uu ku taageeray kabka miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayuu yiri wasiir Jamaal Maxamed Xasan wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa sharaxay sida dhismaha wadooyinka ay noqonayaan qof walbana waxaan aniga kulliga ka wasaarad ahaan wasaaraddii dhismaha ku boorinaya qof walba dhismaha waddanka intuu ka qaadan karo inuu
inuu ka qaato waana fariintii madaxda qaranka taas horta intaas aan uga baxayaa waxaan rabaa hadday wax su-aalaha jiraan in maaragtay aadna weydiisaan inkastoo markii horeba naloo sheego oo layidhi waqtiga aad buu xiriir u yahay marka mid iyo labo su-aal hadday jirto waadna weydiin kartaa safiirkiibaa joogo european unionka wasiirkiibaa saxiixay oy wada saxiixdeen deputy prime ministerkiibaa jooga meesha lagu qabanayo waa xafiiskii prime ministerka arigii wasiirka howlaha guud ahaay oo shaqadii inaan ka shaqeeyo laii xilsaaray oo la wareegay baa jooga marka caddaynta kalood u baahan tahay anigu ma fahmi karo laba sano iyo intuu soconayo waqtiga haddaanan inta cararsiino meesha ugu dambaysa geena aanan ku tusi karin oon ku dhihi karin waa samaynay caddayntu waa sida procedureka uu u socdo inuu bilowday inta kalena waa in samir aad yeelataa wax fiican canna aad rajaysaa intii lagu guda jiray munaasabadda mistress nicolas berleg martinis ayaa yiri midooda yurub iyo dowladda federaalka soomaaliya waxay si wada jir ugu faraxsan yihiin taageerada 42 milyan ee yuro ee lagu dayactirayo waddooyinka muhiimka ee dalka ay sare u qaadayso kobaca dhaqaalaha dalka iyo gobolka ayna ka tarjumaysa faa'iidada bulshada ay ugu jirto dadka soomaaliyeed xaqiiqdii hagaajinta badbaadada waddooyinku waxay saameyn wanaagsan ku yeelanayaan shaqo abuurka gaaridda goobaha caafimaadka adeegyada waxbarasho iyo bulsho laf dhabarteeda u ah la dagaalanka saboolnimada ugu dambeyntii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed qadar ayaa soo dhaweeyey heshiiska danta soomaaliyeed ee ka shaqeynaya 42 milyan waa wax yar marka loo eego baahida weyn ee aynu qabno inaan dalkeenna isku xidhno laakiin waa bilow aada u fiican oo aan qabno in ay kusoo dhiiradaan waddamada kale ee caalamka ee aan saaxiibada nahay inagala shaqeeyaan waa bilow wanaagsan oon ugu hambalyeynayno midowda yurub taageerada joogtada ah ee ay mar walba inala garab taagan yihiin iyo wadashaqaynta fiican oo inaga dhexaysa annagana haddaan nahay dowladda federaalka waxaanu u taagannahay in aanu banyaal iyo isla xisaabtan wax kastoo aanu qabanaynaaba ay ahaadaan mashruuca dib u dhiska waddooyinka gobollada soomaaliya ayaa hadafka laga leeyahay waxa uu yahay in la suurageliyo hanaanka dhaqaalaha dalka laguna kobciyo lana dhiirigeliyo isdhexgalka gobolka iyo waddamada dariska dhaqaalaha guud ee deeqibixiyaasha ay u talagaleen mashruuca ayaa ah 59.75 milyan oo yuro dhaqaalaha ayaa ka kooban 42 milyan oo ka timid midooda yurub 12.31 milyan oo ka timid sanduuqa horumarinta afrika 3.5 milyan oo ay bixinayso dowladda soomaaliya halka 1.94 milyan oo ka imaanaysa nebed IBBF bangiga horumarinta afrika iyo wasaaradaha ay khuseyso ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa si wada jir u fulinaya mashruuca cabdulaahi axmed kulmiye warbaahinta qaranka soomaaliyeed muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa kormeeray xarunta laanta ilaalinta canshuuraha iyo weliba xarumo kale oo booliisku leeyahay kuwaas oo dib u dhis lagu sameynayo sida mar kale ay inoogu warramayso wariyaha iyaga nasra bashiir cali ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa kormeer ku sameeyey qaabkay u socdaan dhismooyinka ku socda xarunta laanta ilaalinta canshuuraha xarunta hoggaanka ciidanka daraawiishta booliiska guriga martida ee jenaalka ahiye iyo taalada dhagax tuur oo dib u dhis ballaaran uu ku socdo taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa si isxilqaan ah ku dhisaya xarumaha laanta ilaalada canshuuraha xarunta hoggaanka ciidanka daraawiishta booliiska iyo guriga martida ee dugsiga taabarka ciidanka booliiska ee jenaalka ahiye uu yeelanayo iyadoo taliska asluubta soomaaliyeedna uu gacanta ku hayo dhismaha taalada dhagax tuur oo heer gabangabaha maraysa islamarkana ay kusoo jiidanayso bilicda dhismaha lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa talisyada asluubta iyo booliiska ku bogaadiyey dib u dhiska dalka iyo gudashada waajibka ka saaran ka shaqaynta sugidda amniga dalka iyo dadka soomaaliyeed mudane xasan cali khayre ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa intii ugu guda jiray kormeerkiisa waxa uu xerada tababarka ciidanka booliiska soomaaliya jenaalka ahiyo ku booqday ciidamo loo diyaarinayo ama loo taabarayo qaadashada sugidda amniga muwaadiniinta soomaaliyeed waxa uuna kula dardaarmay inay noqdaan kuwa wax badan kusoo kordhiya ciidanka marka ay dhammaystaan tababarkan ay hor yaalaan howlo waaweyn
dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gudoomiyay shir looga hadlayo dadargelinta amniga caasimadda oo lagu qabtay xarunta taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayna ka qayb galeen wasiirka xigeenka wasaaradda amniga gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale waxa caawa sharaf noo ah in ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed magaalada soo qayb galo kormeer guud oo lagu sameynayay mashaariicda socda ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee horumarinta ah oo ka soo bilownay qaybta ilaalinta canshuuraha xarunta cusub ee loo dhisay hoggaanka daraawiishta xarunta cusub ee loo dhisay hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo guriga martida ee loo dhisay akadeemiyada jeneraalka ahiye isla markaana indhihiis ku soo arko tababarada ka socda akadeemiyada waxaa kaloo shir ra'iisul wasaaruhu nagala soo qayb galay shir ka dhacay qaybta guud oo ku saabsan amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa نصر بشير علي وربعين تقارنك مقالة مقدشو رئيس الوزراء كحيانك دالك ايا وحاو الشرق دوميي مدش الله بعد ايا دقارها ايو لبا سياسة ده او مقالة مقدش الشرق وذو وكاسو عنا يو سيدا وركن وينوغو ايدي وريها ايا نور سعيد تليل How about dollar? رئيس الوزراء كحيان كدل كان مدن مهدي محمد قلت قدر أيادا فري شركة مدش اللباد دقالها قرن كا كاسو يجوب جوكا هاين وزير يح لبنان كتير سندرو دفتر القسم عليا قدي جا قلها دقالها قرن كا يحب نك السعودية بيش عالم كا قرن كني أيا وحيابي لوجا اللي وحكم إذا ها حوجنتا إسكاش كا دقالة كده حي سومالية بيش عالم كا يسيدو كلا إن لدردر قريو رمرين تا دقالها سومالية سيلو قول يستو فرينتا مشاريع واحتر أولى بلشدة سيدا نبت قريدة عفماتك واحبر الشدة يدي بوليسك دالك قدوميها قدقا دقالها قرانكا أو شركة كذب وارباين تقرانك الله اللي وحا وترمامي إن دقالها دونك وكودي سنية هاي إسكاشي إسلام رحان تانا أي مضان تاي إن دولدها بيش عالمكا أي إسكاشي دقالة سميان سوماليا سي سوماليا يوصو كباتو مرحلة دي بربركاي سوماري دولد بان قدر نسانينا بر كنتم كسنة سو سعودة بقول كسنة سو سعودة يوروب فيريا إلى كوني سجال بقول يو كنتم كي بيله هو إسكاش يقول دقالا نويلا نيبا هذا الدولة بقول بوم بدح بنانت أنا قوم بدح بناني ده على أروح مكلا جدًا كرنا الطريق يوم سمي سكرنا ينورد وحاسن كده ده علينا مركين لقط شو جدد اللي قاله وحوي وحتر دقالة ومد الصومالي دولة كومارش خيسنا جوبل كومارش خيسنا دلير تفعاجا ee jaamacadda dhameystay maanta ee aan shaqo gacanta ku hayn sidee shaqo loogu abuuraa sidee maxaan ku dhahdaa macluushan joogtada ah ee soo noqonaysa dalkan uga baxa ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guleed qadar oo ka hadlay shirka madasha labaad ee dhaqaalaha qaranka ayaa ka warbixiyay ahmiyadda shirkani marka dhaqaaluhu waxa weeye aragti ballaaran oo isku xiran oo beesnowyo u ah asal ummad jiritaankeed inay la soo baxdo khayraadka dalkeeda jiritaankeedana hormuud uu noqdo amnigeeda sugto arrimaha bulshada caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo ay ka mid yihiin ilaalintii deegaanka iyo horumarintii waxyaabihii kale ee ummadda dhexgalkeeda ahayd waxweyn ka taraya horumarkana inoo horseedi karaa inaynu gaadhno ilaahay idankiisa taas wadadii saxda ahayd baynu gacanta ku haynaa ilaa 2000 soomaaliya waxbaa usoo kordhay dowladda soo timaada iyo maamulka soo yimaada meel buu soo gaadhsiinayay 2 sannadood iyo barhkii maanta ay jirtay dowladdeena 12 sannadood waxaynu qabatanay 10 laabkood iyo 100 laabkood waa ay qabatay haddii aynu maskaxda suujino oo isku darno fikirka ilaa maanta waxaan aaminsanahay xuluul midho dhal ah insha allah inay inooga soo bixi doonaan fikirkan nuur saciid taliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho gudiga diyaarinta toddobaadka xurriyadda ayaa waxay maanta ku kulmeen magaalada muqdisho waxaana ay ka hadleen halka uu marayo abaabulka munaasabadaha maalmaha xurriyadda qaranka sugaal macalin maxamuud ayaa warkan inoo haya kulankan oo uu shirgudoominayo wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska ahna gudoomiyaha gudiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee 26 juun iyo 1 luulyo oo fowda nagu soo haya ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo saraakiil ciidan oo kale xubno ka kala socday xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo maamulka gobolka banaadir iyo abwaano
oo ayaguna qayb ka ahaa gudiga qabanqaabada waxaana looga arrinsanayay dardargelinta howlaha qabanqaabada iyo weynaynta maalmaha xurriyadda intii kulankan uu socday ayaa lagu lafaguray sidii loo diyaarin lahaa goobaha ku habboon ee lagu qaban doono fantasiyaasha iyo xafladaha dabaaldegyada adkeynta amniga iyo diyaarinta sugaan iyo riwaayadaha xurriyadda oo iyana la diyaarin doono goobo wacyigelineed oo dadka soomaaliyeed xusuusta halgankii xurriyadda dalka loo soo maray loogu sheekeyn doono markii uu kulanku soo idlaaday ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xurriyadda warbaahinta dowladda uga waramay sidii loogu diyaar garoobayo maalmaha xurriyadda ee nagu soo foodale. Maanta halkan waxaa nooga dhacay shirkii labaad ee guddiga qabanqaabada toddobaadka xurriyadda iyo midnimada soomaaliya ayaa nooga dhacay oo ay kasoo qayb galeen dabcan wasiiradii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre iyo sidoo kale maanta waxaanu ku marti qaadnay taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo dad technical ah oo weligood xafladdan oo kale qabanqaabin jiray. Waxaanu kaga hadalnay qaabka u diyaar garowga munaasabada munaasabadaha xorriyadda iyo midnimada ee 26 juun iyo 1 julaay oo qabanqaabadeeda iyo dadaalkeedu aada u socdo. Sidoo kale waxa nagala soo qayb galay guddiga ku jira gobolka Banaadir oo tiro fiican ka timid maadaama macaasimadii Soomaaliya iyo saldhiggii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay caasimada tahay. Runtii shaqada ayaanu qaabkan u qabanayno ayaanu kaga hadalnay iyo munaasabadaha dhici doona. Marka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gobollada dalka, madaxda maamul goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, waxaan ugu baaqayaa inay weyneeyaan xuska labada maalmood ee taariikhiga ah ee muhiimka ah inay weyneeyaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Maxamed Cabdixayir Maareeye ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo safiirada dalalka caalamka Soomaaliya ku matalay kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan weyneynta maalmaha xurriyadda. Sidoo kale safaaradaha Soomaaliya ee adduunka waxaa la farayaa inay u diyaar garoobaan oo dalalka ay joogaan ka xusaan ka weyneeyaan munaasabadan sida ay safaaradaha dhan shaqadoodu tahay ay marti qaadaan madaxda dalalka ay safiirada ka yihiin iyo shacabka Soomaaliyeed ee halkaas ku nool oo ay munaasabadan weyneynteeda adduunka oo dhan ay ka hirgeliyaan meelaha safiiradu ay fadhiyaan. Waxaan rajaynaynaa dabcan rajada iyo nolosha iyo dowladnimada soo noqoshada Soomaaliya xoog leh in dalka gudihiisa iyo dibadiisaba laga weyneeyo. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaasi oo diiradda lagu saaray amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu Baydhabo uga soo warramay wariyaha ayaga Siraaji Sheekh Asxaaq. Shirkan maanta oo Khamiis ay isugu imaadeen golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen, waxaana ka soo qayb galay wasiirada iyo wasiir ku xigeenada maamulka. Shirka ayaa looga hadlay ajendayaal dhowr ah. Ugu horreyn waxaa warbixin ku saabsan amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya goobta ka soo jeediyey mudane Isaac Cali Subax oo ah wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa ugu horreyn sheegay in wasaaradda amnigu ay waddo qorshayaal lagu furayo waddooyinka ay go'doomiyaan ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS. Waxaa sidoo kale uu sheegay in wasaaraddu ay waddo qorshe lagu dhisayo maxkamad sare si ay u kala xukunto dadka dambiyada waaweyn ka geysta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garan iyo golihiisa wasiirada ayaa ka tacsiyeeyey dadka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan lagu xasuuqay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana dowladda Galmudug ay ka codsadeen in arrintaasi baaritaan ay ku sameeyaan ciddii ka dambeysana sharciga la horkeeno. Shirka oo qodobo dhowr ah looga hadlay ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidiyanka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Xasan Cabdi Maxamed. Waxyaabaha maanta guud ahaanba shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah guud ahaanba amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, meesha uu maraayo, iyo sida ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadanayaan sugidda amniga iyagoo la kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Marka ugu horeyso, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu tacsiyo tiiraanyale u dirayaa dadkii shacabka ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu laayay loona laayay sida arxandarada ahayd laguna laayay dowlad goboleedka Galmudug
gudahaan ba dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya wuxuu tacsi guud la wadaagayaa eheladii qaraabadii iyo riximkii ay ka geeriyoodeen gudahaan ba inuu sabr iyo iimaan Ilaahay naga siiyo jawaabo waafi ah oo ay ku qanci karaan ehelada dadka la laayay iyo gudahaan ba shacabiga koonfur galbeed Soomaaliya meel walba ay joogaan ba in ay baaritaan sameeyaan jawaab waafi ah sida dilkaas u dhacayna waa wax ka baxsan diinteena Islaamka iyo ummada Soomaaliyeed dilalkii soo dhaxmaraayay mid aad uga qaab daran dad Soomaaliyeed oo shaqeysanayay u shaqeynayay hay'ad ka mid ah hay'adaha ummada Soomaaliyeed ay leedahay in inta loo tago meeshooda lagu laayo lana dilo dadkii dilayna ay meesha isaga baxsadaan waxayna tusinaysaa haddaan nahay maamulka koonfur galbeed Soomaaliya inay tahay wax bani aadanimada ka baxsan dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya golihiisa wasiirada oo uu maanta madaxweyne cabdicaziis shir guddoominayay waxaa lagu marti qaaday shirkaas guddoomiyaha shaqaalaha rayidka koonfur galbeed Soomaaliya isagoo warbixin dheer halkaas ka soo jeediyey halka ay marayso shaqada guud ahaan loo igmaday gaar ahaanna shaqaalaysiinta shaqaalaha cusub ee laga qaadanayo koonfur galbeed Soomaaliya isagoo tilmaamay in meel wanaagsan ay marayso cadaaladdana lagu shaqayn doono qofkana aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo cadaaladda intaba la iswaafajin doono sidoo kale golaha wasiirada koonfur galbeed Soomaaliya maanta waxay garwaaqsadeen soo jeedin ay soo jeedisay wasaaradda amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya taasoo ahayd dhisidda hay-adaha dastuuriga ah oo ay ka mid yihiin maxkamadaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya in la uko lana aas-aaso soo jeedintii wasaaradda amniga sidii ay u soo jeedisay oo ahayd in la unko maxkamadda sare ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya taasoon dareemayno inay reer koonfur galbeed baahi badan u qabaan golaha wasiirada maamul goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa khamiis walbashir caynkana ku yeesha xarunta aqalka madaxtooyada ku meel gaarka ee magaalada Baydhabo iyagoona ka dooda ajendaha xilligaasi taagan siraajisheysa warbaahinta qaranka Soomaaliya hukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegay agaasimaha cusub ee wax soo saarka iyo weliba howlgelinta hobollada waaberi sugaal macalin maxamuud ayaa mar kale inoo faahfaahinaya munaasabadan oo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta xilalka ku kala wareegayay oo ay u heliyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo bahawadaag laha fanaaniinta waaberi maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka ee tiyaatarka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimayaasha waaxaha wasaaradda maxamed xasan barrow agaasimihii hore ee wax soo saarka iyo howlgelinta hobollada waaberi iyo nimcaan cabdiraxmaan xasan hillaac agaasimaha cusub ee wax soo saarka iyo howlgelinta hobollada waaberi ayaa isdhaafsaday saxiixyada iyo agabyadii fanaaniintu ku shaqeyn jireen agaasimihii hore ee wax soo saarka iyo howlgelinta hobollada waaberi haddana u magacaaban la taliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee arrimaha horumarinta fanka iyo isku xidhka kooxaha heerka qaran ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xil wareejinta lana shaqeyn doono agaasimaha cusub maanta waxaan wareejinayaa xilkii agaasimaha hobollada waaberi oo aan ku wareejinayo alfanaan nimcaan hillaac oo runtii hadda dhalinyarada fanka loo baahan yahay ah oo annagu lagu abtirsada xagga fanka aan filayana nimcaan inuu soo kordhin doono isbeddel cusub oo horumar leh xagga fanka nimcaan cabdiraxmaan xasan hillaac agaasimaha cusub ee wax soo saarka iyo howlgelinta hobollada waaberi ayaa sheegay halkii uu keenay hobollada waaberi maxamed xasan barrow inuu kasii dhaqaajin doono waxa aan xilka kala wareegay agaasinimo walaalkay ustaadkayga macalinkayga maxamed xasan barrow oo run ahaantii aan leahay halka aad keentay inshaallah waan kasii dhaqaaji doonaa bulshadana waxaan tusi doonaa waaberi oo shidan iyo muqdisho oo shidan haddii la haydmo dadaal iyo waxaanu gelin doonaa insha allah waxtar fiican inta kulay markasta lama cawde mudana maareeya waxaan kula iman doonaa wax qurux badan aduna insha allah inaad sii qurxisaan rajaynaa hadii laera maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka maxamed abuukar axmed ayaa sheegay maxamed xasan barrow wax badan inuu kasoo maray kadib burburkii dalka ka dhacay nimcaan hillaacna looga baahan yahay halkaa inuu kasii dhaqaajiyo waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo maxamed xasan barrow waa siduu sheegay shaqsi si aada u soo dhabar adeegay horumarinta iyo isu haynta iyo howlgelinta hawlada waaberi
gaar ahaan aniga inta xilka la wareegay wuxuu ahaa qof si weyn ila shaqeynayay waxaan rajaynayaa maadaama hadda xilka uu wareejiyay إن شقدي ونوهي قرحة بنات ونقصي قرب استاقي دونه وزير كان لنجرده عيارها الصومالي قديجة محمد ديرية وقوب جوق واحد مناسبة حلو ريجين تاهيد أيان شاكتي إني حبين كاهيد وليقيت هو بلده وابري حدنا لا شقين دون توسيدي اللوصي لقاجين لها خرمريت بعد فنكا يقران كلي هاي كميد نقشة هو بلده وابري وكفانا واجع لهاي إن قدهان فنكا يسوغان الصومالي ده أيان أدو جعلهاي مدن وزير لكن وابري وإي أمان وإي شرف وانا كاغا مهد علينا يا مناسبة دان حلو ريجين تا محمد حسن برو إن عبد الكريم جير إي مضاحة دي هوري إيو هوالادا قران كوابري وح جد دير أيا الله سو مري إن أي وابري بربركي كدب أي نقطو هوالادي قران كا دل كان كجر وزير كوزارة دور فافين تمضان محمد عبد حير ماري أي دردارن قدسي يي مسؤولين تحلك كوكلا وريج يي يجودهان بهذا فنكا وحون أشياء جاي فنانين تيجودهان بهذا فنكا إن دبلوس علن دونه هسي هير قلي أو ترتن فرن أن قن دونه فنانين تفنكا كصبيرية مركا دليل هذا الصوماليين أنت السوشا بحسية أنت كلا هيب فنكو ديوغان تا انت بو حنو بلان قادينا انانو مركا تياتر كو فرمو انيقو كاشانا يا ماريا يا ماريا كو حيينك يو عقاسي ماها انان ترتن كي قبان دونو ترتن انان قبان دونو دل يرتا هيبا دا الهي سيي اي هو بلده وابري قادان دونان لباكون يا لباتن كا سيدا مدحوين هاي رسي وسارا لبادا باان كاركي باجت با لوغو داري دونا مركا تياتر كو فرمو باجت كي با لوغوري دونا باجت دولد اي ايو تياتر كي هو بلده قلي دونا سؤال المعلن محمود warbaahin ta qaranka Soomaaliya magaalada Muqdisho bada Saudiga ayaa waxa lagu soo warramayaa in cafis gaar ah ay u fidisay dadka Soomaaliyeed ee wadankaasi ku nool ee sharciyada ay ku joogan ay ka dhaceen waxaana tan ay fursad u siinaysa in dib ay cusboonaysiin karaan sharciyada ay wadankaasi ku joogeen sida warkan uu inoogu soo diray wariyahayaga magaalada Jidda ee wadanka Saudiga Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus سي هاي ها سفارة الصومالية كل ذا دلك سعودي عربيا مدن سالم محب حاجي آيا شاعك غادين صومالي ذا كنو لدلك سعودي عربيا اوي كدع سنين نقام ذا يقو اسكب حنواي رسومكي اما العقدي لقويا شيء اوجد لو في ذي عفز ان يسكب حان دلك سعودي عربيا يدو سيدا او كلنا صومالي ذا شرع در ذا كجوكت دلك سعودي عربيا يقونا لو في ذي عفز اي كغفا اذا سنكران ان اي كبحان دلكان هاد بسي هيا سفارة صوماليا اي دلك سعودي عربيا مودان سالم محو حاجي او شر جرايت كغال لي ارين تازي قيمة او انو لي امت الصوماليات ايا عدي ان اي دلك شيدا الغادر ايو اواميرتا اي تلوين كحكمة دلي اي لبدا مسؤول او كسر ريا دولة فترالكا اي صوماليا اي كسل ايسان واحكا قوشدا صوماليا دا كود بات ايسان دالك سعودي عربيا اي سفارة دا صوماليا دا دال ليرا دا اوسوك شاي سيدي لو حقي جلا ادب كاسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان سلام ايا دمان مواطنين تا صوماليا اي كنو دالك سعودي عربيا انغو او فولنينا اوامر كما حوينها جمهورية فدرالك صوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو اي رئيس الوزراء حسن علي خيري هي سفاره الصوماليا دلك السعودي عربيا دلال وين وكشي سدي مواطنين الصوماليين اي كونول دلك السعودي عربيا لو فودين لها بحيتان كودي غار اهم كو هلكان كو دبن وحان لحررني دوله السعوديه شرر بدن ايان ليلاني قرالا ايان وقرني ودنبنتي دولة السعودية وحينا وقلاتي إن مواطنين الصومالية سيقار أه لوغ فلوغيو بحيطان كا ودن كان كو شرع الدرد كو جوغو وحال داد كانو حالو كالقادي سد حقيوود كو إقاموين شرعي وكله إنتا إقاموين كا كدحسن يهي ولعاق بغن اللغولي يهي ورابا اني ودنك كبحان ايغي عبورتو دي دادكاس والعفيي وحل عقل الله واللوغو محراي وي بحي كران ودنك وي كبحي كران سيدو كالي دادكا سوق غلي تهريب يتسلل وحالو يقانا مجهول ايا حالكا لوغو يقانا
dadkaasna kaasna sidoo kale waa la fasaxay waa la cafiyay way ka bixi karaan wadanka iyo sidoo kale dadka ku yimid xaj iyo cumra oo waqti dheer halkaan joogay oo ayagana si feer sharci ah wadankan ku joogay ayagana sidoo kale waa la cafiyay cafiskan waxuu gaar u yahay keliya dadweynaha soomaaliyeed ee ku nool dalka sacuudiga oo hore uu faa'iideysan waayey cafiskii sanad ka hor loo fidiyey dadka ku nool sacuudi arabiya haddaba isagoo ka hadlayay muddada loo qabtay in dadkaasi ay kaga faa'iideystaan cafiskaasi mudane saalim waxa uu sheegay cafiskan wuxuu bilaaban doonaa 16 bisha juun hadda aan ku jirno wuxuuna socon doonaa ilaa 2 bilood marka waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay si degdeg ah ay u imaadaan xarunta safaaradda ama qunsuliyadda si ay ugu faa'iideystaan cafiskan loo fidiyey sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan mahad weyn ugu jeediyo dowladda sacuudi arabiya cafiskan u fidisay dadka soomaaliyeed codsigii aan ka codsanayna naga aqbashay wabillaahi towfiiq علي شامع علمي على كوس ورباهن تغرق الصوماليا اس ان تي بي سعودي ارابيا مدحا قولها وزير رضا اي دولة قولت كقل مدوقية مسؤولين كترسان دولة دحية صوماليا ايا وحي حريق كجرين اسمها حرون توزارة دا تمرت اي وليبا خيرات كبيها قل مدوقة ولا قد اسمي قالت دو سمرق وليها ايقا محمد داق عبد محمد ايا انو قصور رمي dhismahan oo laga hirgeliyey xaruntii wakaaladda horumarinta biyaha Soomaaliya ayaa waxa ay noqonaysaa halka ay ku shaqayn doonto wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug iyadoona furitaankeeda ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin oo ka mid yahay madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan wasiirro xilibaano maamulka degmada iyo kan gobolka Galgaduud iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sidoo kale waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay hay'adihii hirgeliyey iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda dhexe ee Soomaaliya gaar ahaan arada tamarta iyo khayraadka biyaha Soomaaliya furitaanka munaasabada ayaa si wada jir ah waxaa uga hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamare Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha maamulka Galmudug Maxamed Nuur Diin iyo waxaan dhinaynaa xafladan inaan ka soo qayb galno aadna waan ugu faraxsanahay waxa leedahay waa wasaaraddii ugu horeeyay ee xarunteedii intan loo dhiso handana loo daafuro aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waana soo dhaweynaynaa waxaan u mahadcelinayaa dadkii deegaankan 22 sano deganaa ee markii wasaaradda ay u baahatay sida sharuud la'aanta ah u baneeyey ayagoo u daneynaya shacabka soomaaliyeed una hoggaansamay amarka madaxdooda aad iyo aadan ugu mahadcelinayaa sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa hay'adii fanka ku bixisay Cumar Xaaji Maxamed Shuuriya oo ka mid ah wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Soomaaliya la taliyay sarana ka ah ayaa waxa uu sheegay in ay ku talagaleen in maamul goboleedyada loo dhiso xarumihii wasaaraduhu ay ku shaqeyn lahaayeen xaruntanina ay qayb ka tahay waxaan idhaahay in maamuladii wasaaradihii biyaha inay u baahan yihiin wasiiradii iyo meel ay fariistaan inaysan jirin gaadiid inaysan jirin dayactir iyo ceelasha inaysan waxba ka jirin marka waxaan mataan xoog ka saarnay in mataqaana dowlad goboleedyada xoog la saaro oo wasaaradoodu biyaha la dhiso ayaan xoog ka saarnay intaan Soomaaliland ka ahayn saas oo kaleeto dhismahan oo kaleeto ayaa laga hirgelshay baabuur ayaa loo geeyey dayactirna ceelal ayaa la sameeyey sanadka hadda la soo dhaafay wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha maamulka Galmudug Axmed Shireef Falagle iyo madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa wadajir u soo gabagabeeyey munaasabadda waxayna sheegeen inay dhammaanba uga mahadcelinayaan cid waliba oo ka qayb qaadatay dhismaha xaruntan wasaaraddu ay ku shaqayn doonto dhammaanba waaxyaha wasaaradda faaraadka ee biyaha dhammaantoodba waxay jecel yihiin Galmudug waxay leeyihiin wadaniyiin waxayna ku nugul yihiin hadalkaas wixii intaa ka dambeeyana ka bacdi waxaa ku soo biirtay wasaaradda wasiirka noqotay gabadh la yidhaah Fawziyo oo ah gabihii xibnaanada ugu firfircoonaa wasaaraddaasina Galmudug muhiim bay ku leedahay saaxiib loolana dhabtii dhulkan dabaqan laga dhisay waxaa ku shaqayn jirtay wakaaladdii biyaha Soomaaliya ayaa ku shaqayn jirtay ee 20 sano dhowdhow ayay moogtay intaas ay moogtahay waxa weeye looma ogolaan shacab inay iska degaan iska qayb qaybsadaan
bulshada qaybaheeda kala gedisan ayaa waardiyeeyay. Munaasabadda ayaa markii ay soo gabagabowday waxaa xarigaasi rasmi ah looga jiray xarunta wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha maamulka galmudug ay ku shaqayn doonto, iyadoona sidoo kale madaxa golaha wasiirada maamulka galmudug uu la wareegay furayaasha gaari loogu talagalay in shaqaalaha wasaaradda ay ku shaqeeyaan, kaasoo ah mid dowladda federaalka soomaaliya ay wasaaradda ugu talagashay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, dhuusamareeb. Biyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo wabdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolkaasi. Wariyahayaga Maxamed Cali Cumar Jubba oo howlo shaqo u jooga Marka ayaa inooga soo waramay. Wabdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolkaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolkaasi. Dowladka magaalada Marka ayaa waxaa ku soo dhaweeyay wafdiga qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiinta uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa socod ku soo maray inta u dhexeysa deegaanka Ceel Jaalle iyo degmada Marka. Guddoomiyaha degmada Marka Cabdullaahi Waafu ayaa maamulka gobolka ku soo dhaweeyay magaalada Marka isagoo sheegay in magaalada Marka amnigeeda la isku halayn karo, islamarkaana maamulka gobolka looga baahan yahay in uu gargaar soo gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan magaalada Marka. Waxaan soo gaaray maanta guddoomiyihii gobolka ama maamulkii gobolka Shabeellaha Hoose oo dhammaystiran ayaana soo gaaray. Waxaan soo dhaweynaynaa, aan u taagannahay soo dhaweyntii maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Master Najaax. Waxaa idin leenahay markuu horeyso soo dhawaada, soo dhawaada, ku soo dhawaada dalkiinna hooyo, ku soo dhawaada Marka Cadeey degmada Marka, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada tuulada Ceel Jaalle idin leenahay. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose Maryan Mukhtaar Maxamed ayaa sheegtay in shacabka ku dhaqan magaalada Marka ay yihiin kuwa ilaashaday amnigooda, islamarkaana loo baahan yahay inay la shaqeeyaan maamulka degmada. Waxaan rabaa inaad isku duubnaataan oo aad ka shaqaysaan nabaddan oo aan lagu keenin beenbeen iyo dhadheel laguma keenin nabaddan ragaa u baxay. Waxaan rabaa inaad idinkana is-ogaataan, dadkii dhintay aad ogaataan aruurtooda iyo gabdhaha maxaa la yidhaa asayda u saaran iyo kuwii ka sii degayba agoonta aad daryeeshaan, aad idinka is-daryeeshaan rabaa insha allah. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay in ujeeddada uu u yimid magaalada Marka ay tahay sidii uu ogaan lahaa baahiyaha ka jira magaalada Marka, islamarkaana uu kulamo ula qaadan lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka waa caasimadii gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan rabnaa caasimadaha waa meelaha ugu quruxda badan, ugu shacabka wanaagsan, ugu horumarka fiican, ugu nabadda wanaagsan ee adduunka dadka oo dhan ay ku soo hiigtaan, ay yimaadaan, in la yimaadana la jecel yahay. Waxaan rabnaa maqaamkeedii inaan dib u soo celinno, aan garab ku siino odayaashan dhaqanka ah, ciidamada halkaa taagan iyo maamulkooda oo isku duuban dadaalada ay wadaan ee lagu horumarinayo, ee dib loogu soo celinayo biliicdii, nabaddii, dalxiiskii, ganacsigii iyo sharaftii ay Marka ku lahayd Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan insha allahu tacaala la wadaagi doonaa wax walba oo fikir ah oo horumar u keenaya dadkan iyo deegaankan. Dhammaantiina runtii waad guulaysateen, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, odayaashii, haweenkii, maamulkii, Marka maanta waxay taagan tahay meel lagu faani karo. Waan idinku dhiirigelinaynaa in nabaddaas iyo midnimadaas ay ilaashataan. Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka. Laha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo madxafka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa inooga warramaya. Muuqaalka guud ee xarunta madxafka qaranka ayaa ka duwan sidii hore, waxaana hadda ka soconaya rinjiga iyo nuuradda si ay u soo baxdo quruxdii uu lahaan jiray. Tanna waxay ka dambaysay shaqooyin loo dhabar adeegay oo laga soo qabtay xarunta madxafka qaranka. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa xilli hore oo saakaa soo gaaray xaruntan uu ka soconayo dhismaha joogtada ah, waana halka lagu kaydin doono hiddaha iyo dhaqanka dalka. Shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ahaa shaqaalihii ugu badnaa ee ka soo qayb gala kaltanka lixaad ee hay-adaha dowladda, iyagoo sidoo kalena ku labisnaa dirays u gaara. Annagu shaqaalaha haddaan nahay, faa'iido badan baan ku qabnaa.
horena waan ogeyn inay faa'iido badan ay noogu jirto dhisidda waddanka iyo tababarka bulshada nagu soo xigta ama ubadkeenna soo korayo waddanka dheebsan doona waxay u tahay faa'iiday u tahay annagana caafimaad ahaan iyo moral ahaan faa'iiday noo tahay koolba aarida isaga saarna muruqa iyo caajiska isaga bixinna agaasimaha waaxda maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dabaashiinta soomaaliya nuur axmed diiriye oo shaqaalaha ku horkacaya shaqadan lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka ayaa xusay inay qabteen shaqo la taaban karo isagoo sidoo kalena carabka ku adkeeyey inuu taaban galay barnaamijka isxilqaan waxaan dhihi karaa maanta anigoo markhaati gashanahaya saaxiibaday oo runtii mas-uuliyadda isxilqaan daadihinahaya sida wakiilka xafiiska ra-iisul wasaaraha marwo maryan iyo wakiilka shaqada iyo shaqaalaha agaasime ismaaciil iyo xubnaha kale oo la daadahinaya shaqada anigoo maanta inaan dee u faanaba aan doonahayo waxaan maanta uga soo qayb galnay si aan caadi ahayn barnaamijkan shaqada aan qabannana way muuqataa ugu dambayntiina agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka maryan aadan aamiin ahna isuduwaha barnaamijka isxilqaan ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ku bogaadisay shaqadan wadaniyadda leh ay ka qabteen xarunta madxafka qaranka waxaan joognaa goob ka mida goobihii lagu dhisaayo hawsha isxilqaan waa madxafkii qaranka soomaaliyeed oo dhismihiisa sidaad arkaysiinba uu gabagabo maraayo mudanayaal waxaa jadwal ku qornaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka wasaaraddan waa wasaaraddii loogu talagalay inay waddankao dhan dhisto oon hawsheedi hayno hawshiini ahaynaa waa inaad nala qabanaysiin shaki kuma jiro waa markii lixaad ay imaadaan wareegii lixaad ay imaadaan hawshan doctor nuur agaasim nuur iyo inta madaxda ee la socota shaqaalaha la taliyayaasha kulligiin waa aad mahadsan tihiin waqtigii loogu talagalay waqti ka badan maadaama aad shaqaysteen wax ka badan aad qabateen aadan idinku mahad celinaya cabdirasaaq xaaji saleebaan warbaahinta qaranka magaalada muqdisho halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka soomaaliyeed xarunta dhexe ee magaalada muqdisho iminkana wararka caalamka midkiisa ugu doorkaroon ayaanu eegeynaa maraakiib shidaal ayaa lagu soo warramaya in lagu weeraray gacanka cumaan maraakiibtaasi warar kala duwan ayaa kasoo baxaysa ciidamada badda ee maraykanku ee saldhigoodu yahay baxriin waxa ay sheegeen in ay gacan siiyeen markii ay qeyladhaan kaga timid laba markab kuwaas oo ah kuwa shidaalka qaada waxaana lagu weeraray gacanka cumaan ciidamada maraykanka waxa ay tilmaameen in qeyladhaanta labada markab ay soo gaartay laba waqti oo ku kala beegneed 6:12 iyo weliba 7:00 subaxnimo ee maanta bayaan kasoo baxay maraykanka ayaa waxa uu imaanayaa xilli ciidamada badda ingiriiska ay soo saareen digniin khamiistan iyagoo sheegaya inay dhacday dhacdo aanan caddeyn waxa ay tahay iyadoo ciidamada ingiriiskuna ay soo jeediyeen in la feejignaado xilli ay jirto xasarad ka dhex taagan maraykanka iyo iiraan wakaaladda wararka faafisa ee reuters waxa ay baahisay in labada markab ee la weeraray ay ka dulbabanayeen calamada banama iyo weliba marshall island warbaahinta iiraan waxay ku warantay in uu dhacay qarax islamarkaana kooxaha baadigoobka iyo badbaadada ee iiraan ay badbaadiyeen 44 badbaaxiye islamarkaana la geeyey dekedda jaaski wasiirka arrimaha dibadda ee iiraan oo dhacdada ka hadlay ayaa sheegay in dhacdadani ay ku soo caday xilli uu shir u socday ra-iisul wasaaraha yaaban shinzo abe iyo weliba hogaamiyaha sare ee waddanka iiraan ayatullah cali khamani wasiirka dhaqaalaha ganacsiga iyo warshadaha dalka jaban yoshike zeko ayaa warbaahinta u sheegay in markab siday badeeco jaban laga leeyahay la weeraray islamarkaana aysan jirin wax dhaawac ah oo kasoo gaaray shaqaalihii markabkaasi xasaradda ka dhex ogan maraykanka iyo iiraan ayaa sare u kacday wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha maraykanka donald trump uu ka baxay bishii may sanadkan 2019 heshiiskii ay kala seexdeen iiraan iyo quwadaha caalamiga ah sanadkii 2015 warkii oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka soomaaliyeed xarunta dhexe ee magaalada muqdisho anaga intaa cidda usay waxay dib ka heli kartaa baraha internetka aan ku leenahay smtv.so iyo weliba baraha bulshada ee telefishinka qaranka soomaaliyeed sida facebook iyo weliba youtube-ka anigoo cabdishakuur ali axmed ayaa idiin warramaya caawa ciddii usagay waxaa barahaas ayay ka heli kartaaye waxaan markan idinku duwayaa xubintii ku saabsaneed saadaasha hawada